waa wanagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan iyo si walbo aadnoo maqlaysaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka sool waa maalinimo sabtia taarikhduna ay ku beegan tahay syogibishiitadqodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a xaalada cakiran ee ka taagan gobolka sool ayaa gashay maalintii lixaad iyadoo ciidamada booliska kuwa milatariga ee somalilan ay wadaan dilal toosa xabada noolnool ay u adeegsanayaan dadka sida nabdoon ugu dibadbaxayay wadooyinka waaweyn ee magaalada laasacaanood xukuumada madaxweyne munse biixi oo ka hadlay arrintaasi ayaa ku tilmaamay dadkii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay laayeen inay ahaayeen dad cadowk qarannimada iyo jiritaanka jamhuuriyada somalilan xisbiyada mucaaradka ee somalilan oo ku baaqay in ciidamada somalilan laga saaro gobolka sool halka xukuumadda madaxweyne muunse beixi ay kusii daadgureynayaan ciidamada milatariga iyo kuwa booliska gobolka sool iyo cayn halkaasi oo ay ka cabsi qabaan in ciidamada puntland ay soo galaan deegaanadaasi golaha wakiilada ee somalilan oo ku kala jabay qaabka xukuumadda madaxweyne muuse biixi ayu wajahday xakamaynta xiisadda ka taagan magaalada laasacaanood taliyaha ciidamada booliska somalilan oo amar ku bixiyey in la xidho xubno ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan kuwaasi oo ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada laasacaanood dhanka kale dadka deegaanka ee kusugan magaalada laasacaanood ayaa noo xaqiijiyey inay jiraan ciidamo s c la baxay oo ku sugan duleedka magaaladaasi oo laga cabsi qabo in ay dagaal ku soo qaadaan ciidamada somalilan oo ku sugan gudaha magaalada laasacaanood madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo go'aan culus ka soo saaray qaabka laga yeelahayo xiisadda ka taagan halkaas e shacabkuna ay sidoo weyn u diideen inay hoos joogaan maamulka somalilan dhinaca kaleeto saciid cabdulaahi deni ayaa isagana war culus ka soo saaray xaaladda ka taageen magaalada laasacaanood xiisadan ayaa sii adkaysay kadib markii ciidamada booliiska ee somalilan shalayto ay si bareera u toogteen sheekh caan ahaa oo si weyn looga yaqaanay geyiga soomaaliyeed isla markaana kasoo noqday wadanka maraykanka sheekhani ayaa lagu dilay bartamaha magaalada laasacaanood halkaas oo ciidamada booliiskae somaaliland ay si bareera u toogteen waana midda xiisada siiadkaynasaeer yeshay wejiyo kaleeto qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xiisadda gobolka sool waxa ay ka soo bilaabatay iyo xaaladda cakiran ee weli halkaasi ka taagan iyo qurshaha dawladda federaalk ay ku dhawaaqday midda saciid cabdulaahi deni ee puntland ee iyadana go'aanka ay ka qaadatay xaaladda halkaasi ka taagan ayaan warkeenna gebi ahaanba ku eegaynaa balse waxaan si qadarin iyo xushmadaleedin ka codsanaynaa haddui inay soo gaadho muuqaalka legsaaroo aragtidiina noogu reeba qaybta kommintiga oo sheergareeya si uu u gaadho saaxiibo badan oo idinkuo kaleeta maadsanideen aynu ku bilownay xiisadda ka taagan gobolka soola ayaa gashay maalintii lixaad iyadoo xaaladdu ay sii cakirmayso dadka shacabkaah ee ku sugan magaalada laasacaanoodna waxa ay sii wadaan dibadbaxyada looga soo horjeedo inay hoos joogaan maamulka somalilan oo ay ku eedaynayaan in dhowr iyo tobankii saneee ugu dambeeyeyba haldoorkooda waxgaradkooda aqoon-yahankoodii iyo welibadhallinyarada si badheedh a ay ciidamada somalilan ay u laynahayaan cuqaasha iyo waxgaradka magaalada laasacaanood ayaa ku tilmaamay falalkan ay ku kaceen ciidamada somalilan inuu yahay mid isirincayb ah islamarkaana ay shaati dowladeed usoo xidheen qabiil markaa si cadiifadaysan oo doonahaya inay haldoorka gobolka sool ay si badheedha u laayaan culimada waxgaradka aqoon-yahanka gobolka sool iyo weliba cayn ayaa waxay ka midaysan yihiin in gebi ahaanba aan la hoos joogi karin maamulka somalilan shacabka ayaa muddo dheer waxaay kusoo jireen hardan siyaasadeed oo ay doonahayeen inay ku hoostagaan dowladda federaalk soomaaliya balse siyaasiyin kooban oo markaasi dhuunaqaatayaala oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa heshiis la gala hayay maamulka somalilan balse shacabka gobolka sool iyo cayn muddo dheer waxa ay ku taamayeen inay wax la qaybsadaan dowladooda soomaaliya shacabkooda soomaaliyeed سببته تعيد مدى بوليس كاي لان اي شعب كاحبطن اللون ارد عيان ayna ku dileen magaalada laasacaanood shantii beri ee ugu dambaysay in ka badan labaatan qof oo shacaba oo markaasi aan ahayn dad hubaysan si nabdoonna u mudaaharaadayey kana mudaharaadayay tabashooyinka iyo caqabadaha ku haysta bulshadooda deegaanada ay ku sugan yihiin afhayeenka xukuumadda madaxweyne muuse biixi oo ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada laasacaanood iyo dadkii lagu laayey halkaasi ayaaayaa sheegay in dadkii halkaasi lagu laayey ay ahaayeen dadka neceb jiritaanka iyo qarannimada somaalilan waxa uuna sheegay in bartamaha magaalada lagu layn karo cid walba oo markaasi neceb jiritaanka midnimada iyo qarannimada somalilan waa suu hadalka u dhigay waana midda ka dhigaysa in ciidamada booliiska ay amarka haysteen madaxweyne muuse biixi inay halkaasi dadka ay si badrheera ugu laayaan weli waxaa sii socota xasuuqa iyo dhiiranaanta ciidamada ee markaasi ay kula kaceen shacabka si nabdoon ugu mudaaharaadayo deegaanadii ay ku sugnaayeen shacabkani dibadbaxaya ma wataan wax huba mma dhagax tuurayaan waxa ay keliya ay marahayaan waddooyinka waaweyn oo markaasi ay ku soo bandhigayaan dareenkooda siyaasadeed iyo jiritaankooda shacabkooda iyo dhibaatada lagu hayo ee lagu laynayo haldoorkooda aqoonyahankooda iyo dhallinyarada shantii beri ee dibadbaxyadu ay socdeen ee in ka badan labaatan qof oo shacaba lagu dilay magaalada laasacaanood ma jirto wax askara oo loo xidhay xasuuqii halkaasi ka dhacay waana mid labaad oo iyadana ka dhigaysa in madaxweyne muuse biixi oo arrintani isagu amar ku bixiyey in la laayo dadka shacabka ee ku sugan magaalada laasacaanood

dadkii shacabka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyeyba lagu xasuuqay magaalada laasacaanood dhanka kale xiisadda gobolka sool waxaa ku kala jabay golaha wakiilada ee somalilan oo markaasi ku kala aragti duwan qaar ka mid a golaha wakiilada somalilan ayaa shaaciyey iyagana in dhibaatadii ka dhacday gobolka sool laga abaabulay madaxtooyada hargeysa ee madaxweyne muuse beexi waana mid labaad oo iyadana xiisadda kor usii qaadaysa dhinaca kaleeto siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda somalilan ayaa iyagana waxa ay sheegeen in dhibaatada ka dhacday gobolka sool ay abaabulayso xukuumadda madaxweyne muuse biixi xildhibaanada halkaasi ka hadlay islamarkaana sida weyn uga cadooday dhibaatadii ka dhacday gobolka sool ayaa waxaa ka mid ah maxamed abiib iyo barkhad batuun oo iyagu lagu yaqaano in ay cadaaladda iyo runta ay ka sheegaan wax walba oo markaasi ka dhaca somalilan farkad batuum waxaa uu sheegay dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo qaabka ay u wajahday xukuumadda madaxweyne muuse biixi inaysan ahayn qaab cadaalada ayna tahay qaab cadiifadaysan oo lagu waxyeelaynayo ashacabka gobolka sool xildhibaan maxamed cabiib isagoo la hadreeyey warbaahinta waxaa uu sheegay in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo saraakiishii ku sugnayd magaalada laasacaanood ee qaatay falalka guraxan ee lagu xasuuqay shacabka magaalada laasacaanood waxaa uuna sheegay in arrintani aan layskaga hari doonin layskulana xisaabtami doono loona baahan yahay cid walba waajibaadkeeda iyo mas-uuliyadda saaran inay si saxa u gudato hadallada xildhibaanadaasi kadib waxaa iyadana ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee somalilan oo amar ku bixiyey qaar ka mid a golaha wakiilada in xabsiga loo taxaabo islamarkaana lagula xisaabtamo waxyaabaha ay ka sheegeen warbaahinta waxa uuna sheegay taliyaha in tallaabo sharcila laga qaadi doono isagoo markaasi ula jeeda labada xildhibaan ee ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka sool taliyaha ayaa lagu yaqaanay in isagu uu fuliyo oo keliya amarka madaxweyne muuse biixi isla markaana uu cuburiyo shacabka iyo aragtida markaasi ay qabaan xildhibaanada golaha wakiilada somalilan qaar ka mid a ayaa marar badan eedeymo u soo jeediyey taliyaha ciidamada booliiska somalilan iyagoo e ku eedeeyey inuu hanjabaad iyo weliba cuburin uu ku hayo golaha xildhibaanada marar badan oo doodo laga ay e ka jireen xarunta golaha wakiilada ee somalilan ayuu ciidamo usoo diray taliyuhu isagoo markaasi cuburinayay xildhibaano ka aragti duwan ajandaha markaasi uu soo dhiibay madaxweyne muuse biixi si kastaba ha noqotae gudaha somalilan waxaa laga dareemayaa guux aad u weyn oo ku aadan qaabka xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay u wajahday xiisaddii iyo dibadbaxyaashii ka bilowday magaalada laasacaanood xiisadda ka taagan gobolka sool waxaa lagu eedaynayaa inta badan madaxweyne muuse biixi siyaasiinta iyo weliba aqoonyahanka waxgaradka culimmada dhallinyarada dhammaan waxaa inta badan ay isku raacsan yihiin iyo weliba golaha wakiilada ee somalilan in madaxweyne muuse biixi inuu u wajahay qaab aad u fool xun oo ka sii daraysa xiisadda qaabka hore e e ay ku bilaabatay markii ugu horraysay ee dadku ay bilaabeen dibadbaxyaasha ayna ka bilowdeen magaalada laasacaanood waxa ay tabashooyin u gudbinayeen xukuumadda madaxweyne muuse biixi ma aysan ku jirin shacabku in markaasi ay doonahayeen inay hoos tagaan dowladda federaalk ee soomaaliya balse kadib markii ciidamada booliisku ay toogashooyin toosa ka geysteen magaalada laasacaanood in ka badanna toddoba qof lagu dilay magaaladaasi hal maalin ayaa waxay shacab ku qaateen calamadii dowladda federaalk soomaaliya oo markaasi ay ka codsanayeen dowladda federaalka xasuuqan ay bilaabeen ciidamada booliska ee somalilan ee dadka shacabka lagu laayey waana midda xiisadda markii labaad kor usii qaaday isla markaana maanta soo gaadhsiisay in maalintii lixaad magaalada laasacaanood ee gobolka sool ay ka socdaan dibadbaxiyo iyadoo maalin walba ciidamada booliisku ay dila hayaan tiro shacaba oo markaasi si nabdoon u dibadbaxayey dhinaca kaleto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalke soomaaliya ayaa isagana ka hadlay xiisadda halkaasi ka taagan waxa uuna ugu baaqay xukuumadda madaxweyne muuse biixi in ay joojiso xasuuqa iyo xubadda noolnool ee ciidamadeedu ay u adeegsanayaan shacabka magaalada laasacaanood dhinaca kale madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa sheegay isagana inuusan dhigah laga laabanaynin isla markaana aan lagu fiirsanaynin ciidamada somalilan sida khaldan ee xabadda noolnool ay shacabka ugu adeegsanayaan waxa uuna sheegay in la yskula xisaabtami doono tallaabana ay qaadi doonto ka puntland ahaan iyadoo weliba la sheegay ciidamada b s f ta iyo weliba kuwo militariya in ay ka soo gudbeen xadkan ay somalilan u taqaano xadkii talyaaniga ama ingiriiska ee markaasi ay somalilan leedahay ay sheegayso in iyada ay leedahay halka puntlanna ay sheegayso in dadkeedii ay ku sugan yihiin oo aysan lahayn somalilan dadka ku sugan gobolka sool iyo cayn waa dad ay isku hayb yihiin buntland balse waxaa jira dood ay qabto somalilan oo la xidhiidha in xuduudda labadaasi gobol ay ku yaallaan ay yihiin xuduuddii somaalilan uu u sameeyey ingiriiska isla markaana ay qaada hayaan khiriiraddii ingiriiska uu u jideeyey afrika oo markaasi iyagana ay ku khasban yihiin in ay qaataan halka buntlandna iyadana ay sheegayso in dadkani ay yihiin dadkeedii dhulkanna uu yahay dhulkeedii ingiriisna uusan lahayn isla markaana aysan marna daynaynin in s ay gacantooda ku soo celiso balse saddex iyo tobankii sanee ugu dambeeyey somalilan ayaa maamulaysay ka horna buntland ayaa maamulaysay dhulkaasi si kastaba ha noqotee xiisaddani oo markaasi gacmo badani ay ku jiraan ayna soo farageliyeen dowlado badan iyo maamullo badan iyo weliba siyaasiyin badan oo markaasi ka soo jeeda gobolladaasi iyo weliba kuwo aan ka soo jeedinba ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa iyadoo shacabkuna ay ku adkaysanayaan go'aankoodii adkaa ee markii horeba ay ku bilaabeen dibadbaxayaasha iyadoo dad badanii la laayey ciidamaduna aysan u kala abayeelaynin culimo codayaal dhallinyaro haween iyo ciyaal oo ay adeegsanayaan xabadda noolnool haddana waxa ay ku sii adkaysanayaan inaysan gebi ahaanba doonaynin inay hoos tagaan somalilan ayna yihiin dhul soomaaliyeed iyadoo dadku ay hugan yihiin calanka dawladda federaalk soomaaliya oo gebi ahaanba geyiga somalilanna aan laga ogolayn iyo goobaha markaasi ay ka taliso maamulka somalilan daawadeel qodobadaasi ayaa barnaamijkeenna ugu dambeeyey tan iyo mid ka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegeynaa ammaana allah